ku xidhnow badda cas 24 TV. Tirada dadka cudurka coronavirus ugu dhintay wadamada Mareykanka ayaa waxay kor u dhaafaysaa 2000 taasi oo ka dhigaysa in 2 maalmood gudahood ay la ballamatay tirada dhimashada oo sababay cudurka coronavirus. 12,000 qof ayaa haatan la ogyahay in cudurkaasi ku dhacay gudaha waddankaasi Mareykanka. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu si degdeg ah uga laabtay suurtagalnimada in xayiraad lagu soo rogo deegaanada cudurkani sida baanuu sameeyay New York iyo New Jersey. Barasaabada labadaasi gobol ayaa ka carooday fikirkaasi. Yurubna tirada dadka ugu dhintay cudurkan ayaa dhaafaysa 20,000, iyadoo Talyaaniga iyo Spain ay soo wariyeen maalin qura ay dalalkooda ugu dhinteen in ka badan 80 qof dalkiiba. Talyaaniga ayaa si adkeeyay xayiraadaha oo dalkiisa ku soo rogay, waxaana soo saaray in loo ogaado heerkulka dhammaan dadka dalkaasi dibadda kaga imanaya oo keenaya walxaha afka lagu xirto. Dowladda Spain waxay sheegtay in dhammaan shaqaalaha aan asaasiga ahayn ee haatan qasab ku tahay in guryahooda joogaan muddo 2 toddobaad ah. Faransiiska ayaa dadka ugu dhintay ay ku dhow yihiin 2,000 qof. Ra'iisul wasaaraha Faransiiska ayaa waxa uu ka digay in dagaalku haatan yahay mid bilowa. Wasiirka caafimaadka waddanka Australia ayaa sheegtay in ay jiraan astaamo wanaag oo muujinaya tilmaamaha inuu hoos u dhacay kiisaska cusub ee cudurka coronavirus dalkaasi lagu arkay. Ra'iisul wasaaraha Scott Morrison ayaa waxay shir jareed ku sheegtay in heerarka kiisaska cusub ee cudurka toddobaadkii tagay kala bar hoos u dhacay. Ilaa iyo hadda fayraska corona ayaa si xawli ugu faafaya caalamka oo idil. Ku dhawaad 600 oo qof ayuu cudurkaasi haleelay dunida, iyadoo cudurkani u dhintay in ka badan 28,000. sida lagu xusay jaamacadda Hopkins, tirada dadka cudurka u dhintay ayaa ku sii badanaya dalalka Spain ayaa gaaraya 5,000, iyadoo 24 saac loo soo dhaafay kaliya Spain cudurkan u dhinteen 823 qof, taasoo dalkaasi ka dhigaysa dalka saddexaad ugu dhimashada badan ee xiga Talyaaniga. Dalka Mareykanka ayaa noqday dalka laga helay dadka ugu badnaa ee qaba cudurka coronavirus oo gaaraya 104,000. Koonfurta Kuuriya waxay markii ugu horreysay shaacisay tirada ugu badneyd ee dadkaasi ka bogsaday cudurkaasi coronavirus oo gaaraya 4,811, halka ay sabtina laga helay 164 kiis oo cusub. Tirada guud ee dadkaasi cudurku haleelay ka dhigaysa 9,448. Ruushka iyo Ireland ayaa waxay ka mid noqdeen dalalka qaaday tallaabooyin horley ay ku xakameynayaan faafitaanka cudurka, iyadoo faafitaanka cudurkaasi dalalkaasi ku aadan oo aad u yaraaday. Dalka Britain waxay baaritaan ku sameeyay waaxda shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi ee magacooda loo soo gaabiyay NHC. Waxaa dunida sare u kacay qiimaha qalabka neefsiga oo loo adeegsado bukaanada cudurkan laga helay oo lagu caawiyo. Qiimaha ayaa markii hore qalabka neefsiga ahaa $72,000, haatana wuxuu maray $906,000. Dalka Kenyana waxaa laga helay 7 kiis oo cusub oo coronavirus, taasoo dadka cudurkaasi laga helay Kenya ka dhigaysa 83 qof. Hogaamiyaha guud ee Midowga Yurub Muuse Faki ayaa laga waayay cudurka coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyay. Dalka Zimbabwe ayaa laga bilaabay Isniintii bandow oo lagu soo rogay shacabka dalkaasi. Soomaaliya ka badbaaday $3 million oo kaga bixi lahaa qaadka tan iyo markii qaadka la joojiyay. Cabsi laga qabin oo qayb ka qaatay faafitaanka cudurka coronavirus.